shirkaas oo aanu rabno inaanu baaq uga dirro colaadda ka taagan saaxmigaag iyo sangajabiya inta u dhexaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ehelka ah oo deriska ah oo dhalinyada ah oo halkaa ku dagaalamaya oo sida xogta aan ku hayno saakay dagaal culusi halkaas ka socdo in la joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaasi waa dagaal aan sinaba sax ku ahayn. Dadkaas ehelka ah oo wada deganna aan runtii ku habboonayn in colaad intaa la-eg dhexdooda ay ka dhacdo. Arrintaasi mudday soo socotay waa lagu jiray. Isimadii arrintaas qaybta ka ahaana hadda waa fadhiyaan qaarkood. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale oo ku celcelinaynaa ha la joojiyo dagaalka. Dowladda iyadana waxaan leenahay arrintaas culayska la-eg ha saadho, ciidama ha loo diro, wufuud ha loo diro, ha laga qayb qaato arrin dabkaas baxaya in la damiyo. Annaguna wixii nooga aadan sidii loo yiriba haddii ilaahay idmo diyaar baan u nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay xabadda dhacaysa in la joojiyo oo labada dhinac waxgaradkooda, isimadooda, culimadooda inay u horbaxaan hawsha oo joojiyaan dagaalka, kabacdina laysugu tago sidii loo xallin lahaa wixii ay khilaafka colaadaasi ay sababtayna wax laysaga odhan lahaa haddii ilaahay idmo oo loo dhammayn lahaa. Intaasaanu xoojinaynaa haddii ilaahay idmo. Maanta oo bishu tahay maalintii labaad, bishii koowaad sanadkii 2020, sanadkan 2020-ka waxaan halkan ka direynaa baaq xabad joojin. Baaqaasa u direyno dadka walaalaha ah maxaa la yidhaahdaa ee ku dagaalamaya dagaalka aan ka naxnay, aan loo baahnayn aagga saxmeegaag iyo singajabiye aaggaas, halkaas oo dhibaato weyn ka dhacday, horeyn uga dhacday, haddana dhibaatada sii socoto. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalkaas, xabad joojin degdeg ah, islamarkaan ah ha laga gaaro. Waxaanan leenahay haddii alla yari annaguna degdegna cidna usoo diraynaa dadkeenna maxaa la yidhahdaa isimadii hore halka u joogay oo hawsha hayay iyo isimada nagu soo yimi ee ka yimi gobollada Mudug iyo maxaa la yidhaahdaa Sanaag. Markii dagaalkii halka ka dhacay oo ogtihiin dhibaatada uu geystay iyo magaaladii madaxda maxaa la yidhaahdaa xagga dhinaca dhaqaalaha ahaa oo dadkii ku wada noolaayeen inuu dadka ka barakiciyey, arrintaas ayaa ku jirtay oo runtii maalintii markii hore maahan, markii hore tan imaan lahayn waa u soo soconay. Marka waxaan leenahay dagaalka jooji, dagaalka joojiya, xabad joojid degdega oo rasmi ha la sameeyo, hana la ka warsugo dowladdana. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay ciidan baa markii hore la yidhi waa ku dhex jiray, waa ka baxay maaqaan sababta uga baxay, ciidan weyn ha la dhex dhigo, ciidan weyn laba magaalada garow dhexdeeda waqtigeeda weeyahay, ciidan weyn ha la dhex dhigo oo nabadayn ah, wixii ka bacdiyana wixii oo go-aamana markaas waxaa gaaraya haddii alla yari isimada sida awalba u gaari jireen oo maxaa la yidhahda kan iyo kuwa kale ka daran bay u gaari jireen bay u gaarayaan. Intaasaan leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo baaqan xabad joojinta, inuu intii dhimateena u naxariisto, inta dhimateen inta noolna
umboga dayo ilaah ka bariyana anagana inoo noo dawo naxariisto wabillaahi tawfiq bismillaahir rahmaanir rahiim sidii simada hore sheegeen waxaan halkan baaq nabadeed uga direynaa beelaha ku dagaalamaya saaxmiigaag waxaan ka codsanaynaa inay xabada joojiyaan waa dad walaal ah waxaan baaq ugu direynaa inay xabada joojiyaan arrintana nabadgelyo lagu soo dabaalo ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay wixii dhaawacna ilaahay ha booga dhayo inta noolla waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wada noolaansho inay ku wada noolaadaan baaq ballaaran baan usoo jeedaynaa oo xabad joojina dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex martay waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyo arrintaa ku soo dabaalaan lana isugu yimaado hareeraana la iska taago wixii waxgaradana sida odayaashii hore isimadii hore sheegeen waa loo isugu imanayaa marka walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa in xabadda la joojiyo dowladduna inay ka qayb qaadato sidii markii horeba uga qayb qaadato si xooggan inay uga qayb qaadato ciidamo loo dhexdhigo nabadeed labada bilood walaalaha si laysugu soo gaaro arrinkaa isaga ah iyagana codsiga iyo baaqaas aan u diraynaa inay xabad joojin sameeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu siday u sheegeen isimadu waxaanu maanta isugu nimi kulan aanu rabno inaanu kala hadalno dadka dhibaatadu ku dhex marayso deegaanka saaxmeygaag iyo sangajabiye waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo dhibaatadaasi baaxadda weyne ay ku dhex marayso deegaanka inay si shuruud la'aana u joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka meeshaa ka jira waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo waxaan leenahay waa inaynu garanaa waqtiga aynu ku jirno abaarta iyo dhibta jidha waxaan ilaahay idinka baryaynaa inaad wogiina burcadu sumariyo dhibtaa iyo fitantaa jidhana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga damiyo waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku baaqaynaa hawshaas iyo dhibtaa meesha ka jidha waxgaradka deegaanka joogana inay arrinkaa u guntadaan dadka ay dhex maraysaana inay hawsha iyo dhibtaa ka waantoodaan insha allahu annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu ama cid aanu soo dirno ama kulligay aan wada nimaanno insha allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba fitanta iyo dhibtaas ha la joojiyo baaqayagu intaas un weeye hada wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum.